بسم الله الرحمن الرحيم. عروت الله وقف على إله نوع عروت. سلام الله عليكم ولا لي الواحد كسر دواتان كلمة ديار وان كدياري وربحنه وقدم بي كسب هرقب كاليستا اللو يقان سوين فلو وحيا لدى او جيستي عذر كان سوين فلوغا كيريدا إلا يهدى وحاي مريسا بقلال وحان لغا بقيا مردو إن أي كمان أي نقطة مركي وغو الرئيسي عودر كان لغو أغاد جريتان كيسا ودن كان مرايكان بشي أبريل اللبادة كونية ساقالك هياد دو قابلسان كهورتاق عودر رضا إيه ودن كان مرايكان إيه مغا عيدا مركا لسوق غابيو لو يقانو سيدي سيدا وحاي وهو القشي سيدا أي أدقي جين لهايدي وغان لهايد عودر كان وحا ويهاي إيا وحا كينا إيا سيدا لوكا لقاضي إيا سيدا لوغو هرتيكي كريالا وحا لوغادة إنو كينو فيروس عصوب إيا لو يقانو إنفلوانزا أو لاميدا دوريقا عاديقا ميدكا كينا وحا لوغادة إنو يهاي ميد آد أفافو كنتاجيوسا أو داتكو أي كالقاضان إيا وحا كلو لوغادة intay la eegtahay culayska dibka uu geysanayo iyo cida ugu badan dibka uu geysanayo iyo geerida sida uu geysanayaba marka aad fiirisid chartiga dhanka beexda ku sawiran ee ina tusaya 292 qof oo ku geeriyooday Mareykanka una dhintay cudurkan swine flu-ga caruurtu way ka mid yihiin dadka dhintay laakiin waxa tiradan ka cad in tira badan oo dadka da'da ama dadka qaangaarka ah 25 sano ilaa 49 in ay ahaayeen 3200kiiba dadka kale da'doodu u dhaxayso 10 iyo 64 inta u dhaxaysana ay ahaayeen iyagana 3200kiiba marka taa waxay noo cadeynaysaa in dadka 25 sano ka weyn ee qaangaarka ah ee guurgalka ah in ay yihiin kuwa geerida ugu badnaa tirada hadda halkan ka muuqata iyadoo la eegayo datada ama cilmi baarista yarta ah markasta monitoring lagu sameynayo ee ay sameynaysaa hay'adda ka hortagga cudurada ee CDC-da ayaa waxa ka muuqata in tirada dumarka uurka leh ay aad uga badnayd group kasta oo la fiiriyo marka gaar ahaan loo fiiriyo dumarka uurka leh waxay noqdeen dadka u ildarnaa ee cusubtaalada aadka loo dhigay ama u geeriyooday marka loo fiiriyo swine flu-ga sababtu maxay tahay gabadha xaamilada ama uurka qaada waxay noqonaysaa in unugyada jirkeeda ee u qaabilsana ka hortaga ama difaaca jirka waxay noqonayaan kuwa ku mashquulsan badbaadinta cunuga yarka ah ee abeermaya marka waxaa la waayayaa unugyadii loo baahnaa inay gabadhatan ay ka difaacaan cudurrada dibadda ka imaanaya in booskoodii la waayo oo marka gabadha ay u nuglaato cudur kasta oo dibadda ka imaan kara hadday noqon lahayd pneumonia hadday noqon lahayd flu wax kastaba waxay noqonaysaa umay helaysa awooddii ay u yeelan lahayd marka ay gabadha tahay marka dumarka uurka leh waxay noqdeen 600kiiba tirada 484 ee geeridooda la xaqiijiyay inay u dhinteen cudurkan swine flu-ga. Taasi waxaa cadeynaya marka dumarka uurka leh sidoodana waddanka Mareykanka waxay ka yihiin 1% marka loo fiiriyo tirada guud ee waddanka. 1% qof ayaa xaamila ah waddanka Mareykanka, halka 6% ay ka ahaayeen geerida 500 tiro gaaraysa oo dhimatay. Marka arrintaa waxay ku tusaysaa in dumarka uurka leh ay aad ugu leedeen cudurkan swine flu-ga 500 ama 484 qof ee la xaqiijiyay geeridooda inay u dhinteen swine flu-ga ilaa iyo maanta halka inoo furan muxuu yahay marka waxaa jirta dawo la dagaalanta viruska influenza-ha ee keena swine flu-ga ama flu-ga caadiga oo Tamiflu loo yaqaano dawadatan
waxa la isku raacay inay wax ka qabato oo ay dawo u noqoto cudurkan swine flu-ga. Waxa kaloo iyana xoog la saaray lacag badanna lagu qarash gareeyay sidii loo heli lahaa talaal looga hortago cudurkan. Marka waxaa soo baxay mar dhaweyd oo haddana suuqa soo galayo bishii Oktoobar gobollada iyo degmooyinka aanu degannahay oo idili soo gaaray talaal loo yaqaano H1N1 vaccine oo hooyada iyo dhallaanka la siiyey mudnaanta koowaad in ay helaan talaalka kan. Talada dhaqaatiirta ee waddanka Mareykanka waxay isku wada raaceen bahweynta dhaqaatiirta ee waddanka Mareykanka waxay soo saareen codsi hooyooyinka uurka leh looga codsanayo in ay qaataan talaalka H1N1 iyo midka fluga caadiga ahba. Sababtuna waxay tahay markii ay fiiriyeen nambarada ka soo baxaya dadka u dhimanaya ama cisbitaalada u seexanaya cudurkan swine fluga, hooyada iyo caruurtuba waxay ahaayeen nambarka ugu tirada badan ee cudurkan u bukoonaya. Marka dhaqaatiirta iyagoo weheshanaya hay-adda CDC-da waxay soo saareen statement oo ay kaga codsanayaan in ay hooyooyinka uurka leh iyo caruurtuba ay qaataan tallaalka looga hortegayo cudurkan loo yaqaano swine flu-ga. Tallaalka H1N1 faa'iidadiisa waxaa ka mid ah in uu jirka u tababaro inuu iska dhiciyo cudurka marka uu jirka la soo dirso. Jirka ayuu ka caawiyaa inuu iska difaaco cudurka. Faa'iido kalena waxay tahay horta tallaalka qof waliba waa qaadan karayaa, qof yar, qof weyn, qof uur leh iyo qof aan uur lahaynba, dhammaan qof kasta way u furan tahay waana la tijaabiyo, qof kastana wuu qaadan karayaa. Balse caruurta iyo dumarka uurka leh iyo dadka qaba cudurada raaga ee sida kaadimacaanta iyo neefta iyo waxyaalaha la midka ayaa mudnaanta koowaad la siiyey si ay uga faa'iidaystaan tallaalka qeybihiisa hore. Tallaalkan nambarka aniguna magacaygu waxa weeyaan Again Maxamed, mana u shaqeeyo King County Public Health, uma shaqeeyo warshadaha ama cidda ku howlan tallaalkana uma shaqeeyo, wax faa'iida ah waan ka helayo xaggaasina maaha. Ugubana tahay in aan xayeysiiyo oo aan u galo alaabtan, balse dantaygu waxay tahay arrin ku saabsan caafimaadka dadka qaxootiga ah iyo soo galootiga ah ee ku dhaqan King County, Washington.